maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bisha 8-daad 2015 waa maalin arbaca saacadu waa 11-kii habeennimo iyo 30 daqiiqo amba 11-kii markii habeennimo waxaan joognaa Kansas State waa xariga Mareykanka waxaa halkan ila fadhiya dhowr wiil iyo dhowr gabdhood oon asxaabnahay halkanna aan ku wada caweynanay waxaan jeclaystaa halkan inaan ku duubo hees ka mid ah heesihii hore ee Soomaaliya laakiin aan halka dambe kaga darsaday beyd anigu aan leahay midhaha sidaa iyo dhegeysi wacan waa aniga oo ah Shamsaan Faarax Nuur كما كان مقلة صانع دين تمايا قد كنوا بيها يعني ده Thank you.
san melo ani guna kurbada bas ka kafto mi dona kolkali taidio sidan kugu kurura kibir kabaka ka kolumba sidaida kamaru san melo ani guna kurbada bas kafto mi dona kolumbo hai inat kalitado ukara hai inat kalitado kapashada bilodo da kaira kula shi inat kalitadun kapashada bilodo da kaira kula shi I'm not afraid to die.